todobaatan iyo shan qof oo la yiri gudoomiyaha la yiri waxaan la lahaa madani ka gaaray. Waxaan rabnaa markaa todobaatan iyo shan xubnood gudoomiyaha ay ku fiican yihiin ama wax dheeraysan yihiin maaha macnaheeda. Laakiin nabarkan inay wax soo qabtamayaan oo cidda lagu fiiriyaan loola jeeday saasaan aaminsannahay. Dad ka wanaagsan oo ka hogaamin fiican ka haboon waa ka duxan cidda, laakiin nasiib ay u yeesheen markaa. Waxaan intaas ugu dara dhaqanka marba inu sheego todobaatan iyo shanta nabarka waxaa loo dhiibay wax dibaaya wax diga looma dhiibi saasaa ogtiin walax dibaaya oo kale runaa jinni qaba loo dhiibay haddii sidiina rabo ma aha la yidhaahdo wax dugtiin waxaa loo dhiibay barkay ugu yaaliin waxaan rabnaa markaa isbabaryaa waxba laguma keeno waxaan ognahay dad aan mudulood aga ahayn oo mudulood ruma afriskor oo saasi oo siyaasiyiin cidda ku jiro ku siyaada ah hawsha hadda la wada guddigaana waa guddi hoostaga ruma waxaa haddii meesha yaalata toban isteeri waa khatar waa halkan isteeri laga wadaa rabaa isteeriyaashu waa badan yihiin dadku waxay isma dhaama dumro looma baahno dowladna looma baahno waxayna soo bilowday xilliga uu madaxweynaha noo ahay cali maadi maxamed xabadna isma dhaamay dadku waa isku mid aamugaasna soo bilowday waa nin xiriirayna la leedahay waxaan rabaa markii aan ogaa saas uog hawsha lahaayo aan kore saas uog oo insaasu jirta og waa laydin dhiibaa wada cilaynaan oo dad naga hergida xanuga jeeda waxaa kaloo rabnaa annagu waa ismaqaan oo waxba hadda mudulo faafaayn uma baahno waxa maa ka jira dadka u baahan wargelinta iyo digniin in la siiyo iyo sida wacyin in laga dhaadhiciyo waa walaalahayna soomaalida ah oo nala degan oo aynu uga dhow yihiin hawiyaha hawiyi waxay yaqaanaan mudulood waxayna og yihiin sida qaabkooda ay qaab dhismaadkii horeeya islanagoo runucoda annagu waxaan leenahay dhaqan islaama dhaqanka soomaalida oo kalan leena waxa hadda la wado meela qaarku ka yidhaha dhaqan looma ahanay anagu waa inaa dhaqankaa sarreeya oo imaan leh oo ugaasya leh oo dhaqan leh oo dad waayeelo waxa looga dambeeya leh oo waaye arag wax laga dhegaysta leh sida sheekh xasan casunkaabo hadda inta ka leh anagu dadka aan leenahayo ina ixtiraamo aan yani soo gaarnay haddana aan weli dhab haas doonaynaa waa dhaqankaasaan leena waxay ida dhaqan feesa laakiin itina waxay yimideen nima ka soo caliyi siyaasadda ay horta markabku biyaha weyn oo kula jirado ka soo baxo asuuqoriya dheedheeroo dufura waa kaabeel ba yaala xeebaha haddii la maro gobolada waxay ka soo caliyeen siyaasaddii waxay ku soo mulmeen bulshadii waxay soo dhex galeen dhalinyaradii haweenkii akhyaartii asay ku rafanayan naana doonno kuma naga karaan oo marwaliba ka soo baxeen inta balaaya ka raaca waxaa la rabaa markay saas wax u qaybi lahaayeen hadday saas yeeli lahaayeen dareetorka la yimaadiin ee yidhaahdaan war haddaan cafiyo holino nabada waxaan ka cafinaa wagiba na dhibaayaane namala dhihin waayo hooshii nabada mudulooday nana cafiya wax badana waa idin ku dhimay wax badana waa idin ka laynay saasaan ka suuli ee hadda ilmaabu lugshaa iyo dada dhaqankaba saal kulahay intay isu keeraan cidda ciddaas irindida isu galeen waa taas ina meelaha naadshaan waa ku xumaa waa lagu taxsiyaynaa soomaalida gaa soomaalida isku dhaqamaa nahay annaga dalkeena waxaa u sarreeya kuub la yidhaha imaan waxaanu ku xiga ugaasada soomaali waa noo dhab baanu ku dhaqan oo iyona saasay noo dhaqan ma yaqaaniin waxay tal waa ku rootoogaa gacana lagu socaayo ma yaqaanaan waxaasaan socaada waxaan rabaa markeena waxaas lagu ajarnay walaxa su-aagoo islaaynaaja beerta haddii qofka lagu tacbato i falato sabuurka ka taaga iyo halka boodkar ka muuqo uu resabuuraga beerta kama maada waa sabuur beerta derbigeeda waxaa looga jeedaa sabuur cinjalooro ambatarow uu resabuura layaa uu resa aan ka qaada sobaaa marka waxaan ku wadaa waxaasu resabuurka iyo waxa dhaba hoojar haydin kala socdaadaana leenaha soomaalida iyo ahwiuhnu ulhanuulbalidhawe aanaa raaskeelaya ha ku ajarmanina uraas abuurka
anaga sidoo leenahay imaanaan leenahay ugaasaan leenahay akhyaaraan leenahay ilaalnimadaan leenahay durumaan leenahay bulshada qaybeeda kala duwan sidaad uga dhisateen uga dhisanaasaad oo aqaji teenaan nahay waqti suba hadda soo baxay ma jirta macquul maaha waad utiraadi kabad hal loo qaateen iyo wixii murqaadado dabka se waa kala taqaaliid maxaadii kaga digayna inaa waxaas meelaha soo galay uu rasabu gaadnaan uga badinaa cindi cindi waxay joogtaa mii duub joogo waanatan hadda halkan fadhida wejiyadaba ujeediin meesha fadhiya gudaha joogaa dhammaan waa ujeedaan dadkaa wejiyadoo dhaanka oo meesha fadhiya ujeedaan oo hal anu oo ilaan suuqa ku jirin oo hal qofootaada gacanhayaa ku jirin oo akhyaartii waxdaadayn jirtay oo goob ka horo iyo kuwa haddaaba la soo shaqeeya fadhiya meesha waxaan rabnaa inay sidaas u ogaatiin kale iyo dhibaato kale ma jirto waxaana idinka mahadcelinaynaa gogosha iyo garashada dhaqankan gudulood oo maanta ku dhigay xubnihii fuqad ee dad oo aheeda gudiga u sameeyeen oo lagu dhiirigelinayay maanaa dhammaad hadii gaarto waana ku darateen waana gaarsiintii dadkeena nabaad tihiin waa masal jaan ilaa waxaan rabnaa markaa intaas kadib haddaan sidaas u edegno soomaali iyo hawiyaba aan u sheegno waxyaabaha u kara khatar u ahay ana ku raa kara haddii ogtaa waxu ay awnka naga socday hadday aadaan layana waxu maqee maalo foor wax kulinaysa celiyaa ru haddii wax xun oqoosa lagu bilaabo ee afarta gaaray duwaa maxaan rabaa inaa warxumo soo guda la weyn waxaan xugaa celinaa inuu kula celiya balan foora saasaan uga gudbaa dhinaca soomaalida oo nala digan ka dhaqam ahaan iyo ka akhyaarahaan waxaan marka rabaa iyadala munaasibadan akhyaarta soo agaasita mudan oo sharafta lagubtaa faystan rabaa waxay maanta noogu soo beegantay oo dowladda hirshabeele madaxweynihii iyo madaxweyne-ku-xigeenka oo maantaas doorasho xaq oo wada daawanayna ay ka dhacday magaalo madaxdeeda jowhar waxaan rabnaa inaan dono hambalyo iyo bogaadin aan dirayna doorasho qura oo sanduuq yaalla oo nin gacmaha laga hayo naga ceshaahu jiray in la galo la tartamay madaxweynena kasoo baxay madaxweynena kasoo baxeen waana ugu hambalyeynaynaa waana la shaqeynaa shaqeyna oo balanqaadina waa la shaqeeyay markaan sidaas kula shaqeynayno waxaan rabnaa dhibaatooyinka maanta laga sheegay waxaa la sheegay dad iyo caruurilaya hadda laga tacsiyayay waxayna ka dhaceen meesha hadda maamulka maanta la magacaabay oo dowladda maanta la dhisay ilmaha laga dhisay ay ka jiraan waxaas ilmaha iyo umulaha lagu dilaya waxaan ku codsanaynaa tallaaba inay ka qaadaan oo dadkaas tala soo qaqabto sharciga loo doono dadka ma cusub marmaa oo daga dilaya oo dadba waa laysdili jiray laakiin gurubogeydaa jirta ilmo iyo naago iyo akhyaar iyo culumo la dilaayo lamaarka bilmageyada magaca u leeyihin dadkaa soomaalida ama islaamka dhanka gacanta waa bilmageyda dadkaas waxaan leenahay waxaan ka codsanaynaa dowladdaas iyo dowladda dhexaba tallaabtii koobaadoo la qaado ha laga dhigo dadka sida macno darada ah dadka u dilaya ee haddana dilaya weliba bilmageydadi dadka xoogoo lagu isdilaa amba beera ku dirilaano amba biyaha ku dirilaano amba daaqsi kalaa ku dirilaano soomaali u isdishaa markay meel isku dar laakiin ilmaya laago iyo qumuro la dilaayo ebadkeena maarka waa wax cajiib oo hadda lagu soo koray waxaan leenahay gacan biraha looga qabtaano dowladda maanta la dhisay waxaa kaloo nasiib gaara leh ninka la yihaahdo aliguud ah oo loo magacaabo hadda meesha la yihaahdo hirshabeele ma aha nin ka yimid dibadda ma aha nin ka yimid gobollo kale waa nin ku dhasha meesha iskagama dhalanaga kusoo shaqay waxay nasiib u yeeshaa marka nima nin cusub ahayn oo nin soo shaqeeya oo ma xaalkeeda la socda oo meeshay ka dhiman tahay iyo meeshay ka dhamaysinta kale ayay maanta nasiib u yeeshaan iyagana waa kusii bogaadinaynaa waana garab istaagaynaa waana la shaqeynaa nasiib gaar ay leeyihin hirir shabeele waayo waxaa loo keenay nima ku cusbay horo u soo shaqeeyey maamulo ka horreyba la soo shaqeeyey maamul ku jiraa shaqeeyey haddana maanta fiinta ugu horaysa asigaa dib asigaa madaxweyneya maanta haddaade waxay kumahadi wixii lagu waayo qofsimaa kala tumay waxay weysay qof ilaa isko isoo kobu kobaba keentanan leh waxaan leenahay waa la shaqeynaynaa aseena qaalkeyna madaxweyne cali guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo dhammaan maamulka meesha ka dhisanba waa ku tashanayaan guddigan toddobaatan iyo shanta oo halkan fadhiya iyo dhaqankooda
وكتسانايان من سوء آدم إلي كابتان أيان بارتان أي ديارون وحان لنا يا بانيو واسوال وينا عرنتاس أدي هذا المتاقيرينا قرقا مسؤولين في تنسبو دورتين ودورشان أخرى وصندوق العيادة دورتين ووحق في القدرة يكون يرون دورشان وحان لنا أي وانا شغينا لنا وانا شغينا وانا تاقيرينا وانا روحا قليلنا دلما waxaan raadinayaa dadka oo halka fadhiyo oo goosha loo dhigay oo maanta ay ugu halka suuqa ina keenay waxa la dhawaa ma sidii wixii walaala oo la marin habaabiyay oo meel uu muday lagay albaab xiran ma hadal baa furmaya hasoo qaana talado iyo qadmado iyo wax tarko han ugu soo beeriyana heemaan iyo wax ka soo laabtaan ahayaba ila duma hawar laakiin umada wala soo laab kara qof inuu daaro oo soo qadhi ma yanaay hadda baaqo أقصر من تلك أنا الله شغيزه فدولك هي أسقف في جنتها هي النباتات غرامة نحن لا نحن جدا ما أنا يا مصعب هم جميل أبدا هو في السهادي هاي معذرة شغل خاص كأجبة وكبرك بدل كل يوم شغيا يا رب هو عريب عيو هاي يعني هل كأجبة نصر كسر وطن هذي شو دي دروع فاس ودراعي هذي سلاس أي عطرة أي واحد يعرف مثلا يكرر أنا يقرر يدق بقفص كرار ما جرى يا رضي تك كرار وهذا إلى الدبوبين وخلاص جسدنا كم حساتير اللي قريب كرار وحلا من نقايا نحن هذي حرودي كم هذي حرودي بس أنا ما أقول فيك سياح يا ولد كده أنا بقول أنا بيرجع طيب جسدنا اللي قريب كرار هذي هذا من دلوقتي كل هذي كله خلاص كرار ما يعرف هذا ثورة رفضنا كل ما يعرف ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo dhaw Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.